kul wanagsan <muchos> edilkiinba magacayga waanfac aadan cabdi kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee dalka qodobadana waxaa ka mid ah maanta oo arbaco ah waxaa xarunta golaha shacabka ka dhacaya kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya guddoonka golaha shacabka ayaa ku wargeliya xildhibaanada in maanta kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya inuu jiro qodobada ay ka doodi doonaan xildhibaanada waxaa kamid ah akrinta saddexaad ee codeyntainti sharciyeedka dhowrista maalgashayaasha iyo maalgelinta qeybinta warbixinta akrinta labaad ee hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada maalintii toddobaadna waxaa magaalada muqdisho ku xiran xogayaha s j s cabdallah axmed muumin xogayaha uu xarigiisa uu yahay mid siyaasadeed ayaa waxaa isa soo taray baaqida la xiriiro inuu helo xuriyadiisa golaha shacabka ayaa mooshin ka keenay xarigan sharci darada ah ee xogayaha s j s cabdalah axmed muumin magaalada kismaayona wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in ciidanka jubbaland halkaasi ay ka sameeyeen howlgal amniga lagu sugayo wararka ayaa sheegaya in howlgalkan uu si gaara uga dhacay ee xaafada shaqaalaha ee magaalada kismaayo halkaas oo la sheegay in sarkaal ka tirsan al-shabaab lagu soo qabtay حكومة واشنطن وحي شاكتين أبال مرين لعقاية دا عدي كانت معلومات سابسا سابسن أفايين كوح كو دا الشباب بنامشك أبال مرين تا عدالة دا واح دا أريمه هدي بدا أمريكن كا هيا شاعي وكل قلها قرشين ويرورو أرقى كحيسو أو كدا سوماليا إيو كينيا وقدم بين الدقمة دا عليه إيو قوال كباي وحا كتاقن قلاف قعن كهدلا أو لحريرة أو دا إيو كاسيب عن إله ذي أدق <applause> مدرسي. أجا عنك هذا الكو حكوا جريء ذا إن كبدن أفرق <applause> في هلك ترى طبعا كلنا يكون وعمين وبدن لنا عيد يسكوها هيا ما ملك هدق مدر برد عليه قبل كباي. أنت سينو كو كان أنا وركو وين أدلك أنا وانفع عن عبدي يدين ورهم يتنى يكون أنت تبنا نبت قليل.